Bismillahi Rahmani Rahim. And maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir sharaa'id xisbiga kulmiye oo aynu dhowr dhacdo arrimood kaga hadli doono. Ugu horreyn waxaan ku hadlaynaa arrinkii doorashooyinka. And waxaanu nahay qaran soo jiray muddo fara badan oo ilaa 1990 ilaa maanta qaran soo jiray baynu nahay. Waxaanu kasoo gudubnay duruufo adag oo dalkeennana soo maray, mid halgan, mid maxay idhaahdaayay nabadeyneed, mid walba aynu kasoo gudubnay. Waxaynu gaarnay waqtigii doorashooyinka, asxaab qaran baynu samaysanay. Marka koowaad, xisbiga kulmiye wuxuu aad iyo aad ugu diyaar garoobayaa doorashooyinkii qaranka ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyaga xisbiyada ah ee UCID iyo Wadani inay ku soo noqdaan arrinka doorashooyinka oo komishinka aynu ku ayidno sidii ay doorashada noogu qabsoomi lahayd ayaanu baaq u diraynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, qarankan de innaga ah waxa weeyaan oo ah madax saddex xisbi qaran baa jira. Siyaasi awgeed, halkaa uu dalku marayo inuu hore uga sii socdo ayaa loo baahan yahay. Yooyootinka iyo jiitanka iyo ma garanaysaa dibudhaca dalka inaynu ka dayno oo horumarka ay dadkeennu ku naaloonayaan aynu la higsanno ayaa qurux badan. Marka waxaan ku baaqaynaa anagu xaggeega diyaar baanu ka nahay in aynu wadahadalkii ku soo noqono oo arrinka doorashooyinka meel cad aynu wax isla dhigno ayaanu ku baaqaynaa. Waxa kale oo aan halkan uga baaqayaa berigii dhoweyd doorashooyinka markaynu galay, waxaad mooddaa in geer qabyaalada lagu yara kaxeeyey oo arrinka xisbiyadu xoogaa lagu kaxeeyey oo dadka layara kala fadfadhiisiyey. Waxaan ku baaqayaa in geerkaa laga saado oo wax qabyaalad la yidhaaha xisbiyadu kuma jiraani la noqdo dad muwaadiniina oo gacmaha layswada qabsado oo inagoo saddexda xisbi qarana aynu danaha dalkeenna dhinac uga soo wada jeesanana. Waan ku baaqayaa oo laga baxo kala qaybinta ummadda, waayo dad islaama baynu nahay. Calankii laa ilaaha illa allah muxamadun rasuulullah, kelmaddii ugu qaalisanayd ee ilaahay dunidan usoo rogo ayaana dul sudhan. Inaynu islaamnimadeenna iyo dalkeennaba u turno ayaa waajiba. Cidda laga doonayo inay wanaagga ku hagtaana waa innaga. Sidaas awgeed, diyaar baanu nahay oo dalkan iyo dadkani dhibaato ma geeyaane in xagga wanaagsan aynu kaxayno ayaanu diyaar u nahay. Walaaladayna inay taasoo kale u diyaar garoobaan oo aynu doorashadii galno oo waqtiga meel laysla dhigo oo duruufaha ku xeeran ee ku gadaaman la dhammaystiro ayaanu ku baaqaynaa. Waxaan kaloo ku baaqayaa berigii hore nimanka Gorbajoog la yidhaha dalka wax wanaagsan bay gashadeen, way shaqeeyeen, ilaa halgankii ilaa maanta wax wanaagsan ayay ka shaqeynayeen. Waxaad mooddaa marmarina yara lixdaan oo kala qaybinta dadka ay u yara lixdaan. War ilaahay ka yaabo dalka idinka ragga u maqan ee dalkan lebaa ka mid tihiin, kala qaybinta ka digtoonaada oo waxaan dad islaama baynu nahay oo bulshadeenna kala qaybinteedu dhibaatun bay keenaysaa iyo colaaday keenaysaa. Gorbajoogu sidii ay wadaniyadda u lahaayeen inay dalka u dhisayeen, anigoon xumaan ka sheegaynin, ayaan leeyahay doorkiinni waxbaha ka bedelin halkiisii ka wada oo dadka isku ururiya oo wixii ina kala nabcaanshiyo iyo kala fogeyn ina u keenayana ka digtoonaada ayaan leeyahay. Colaadaha bariga koonfurta laascaanood iyo ceelaf weyn meel wanaagsan bay marayaan. Waxaynu horta marka hore ilaahay ugu ducaynaynaa oo aynu uga baryaynaa inuu ilaahay waafajiyo sida san beerkoodana burcadisu mariyo, colaadaana wixii wax ka taraya wanaag kaga taraya aynu u wada gurmanno, wixii xumaanana aynu ka dayno oo ilaahay aynu u barino oo waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa dhiiggeennii, waa jidhkeennii. Colaadahaana wixii aynu ka qaadan karayna wanaaga dhammaan dalka dadka jooga, hadday miidiya tahay, hadday waxgara tahay, hadday aqoonyah tahay, hadday madxadhag tahay, ha laga qaato. Taana taas ayaan ku baaqayaa. Halkan waxaan wax ka yara oran doonaa in yar nin aanu saaxiib nahay oo Ramax la yidhaahdo ayaan wax ka oran doonaa. Ninka odayga ahi Ferris Fall waxaa la yidhaahdaa waa bare saabkii lixda gobol, laakiin lixda gobolba baro lamis qaarna mabuu tegin. Inta kalena baro lamis baa dee looga soo bedelay oo halkan la keenay.
رمى حموه هاي نحسب بيجا كل مية مالين تيشان عشاك هرسانيد دورشة دي تيتوزن تنكي أيوة دكيمي أنا جو بربرت شوغنا أدو بوكو هريي سوى أدو بلت شوغا أو حلق علي أيا نلوش يغي صدحنين أيا نوغو تقني نيكا شينا عبد بخلال اللي لحظو يهلع يني حسن وتوتو اللي لحظو أديرو رماح رماح وانو سوق باني أدو بانو كسو سارني هبين كيبانو جيني حفلت كل مية اللي يهي سوى نوغو ينبانو هذا الكيكو قرني ميشي بوكا هاللي رماحا فرطا عشو الدورشه ده كهو ريسي بكل مياها مركي لقوليستينا رماح وحق عانتا قبتي ومدحوين السيلايه وقيي قدوميها قورتي ده سلبان محمود آدن او يري برا ساب كردي سيداس ايو كسو قلي سيستم كا حسبك كل مياه يدولة ديسي رماح برا سابو نغضي مركي دنبانا مركو وحق يستمع عدكو ولالسا ايو هلي oo maru aamina wari soo kale oo ay ilmaabti ahaayeen ayaa wax badan ramax support garaysay ramax sidaas ayuu xisbiga kulmiye ku joogay aan dawladdi iyo barasaabnimadu loo ka shaqeynayay gobolada loo magacaabayna qaarna uu tagay qaarna ma u tagin kuwa uu tagayna dhibaatooyin fara badan uu ka geystay ayaa looga soo bedelay ramax abaalawayaasha ayuu ku biirayaayo mar hadduu xisbiga kulmiye magacay mu qawiy ee meel walba mariyay oo shaashada uu soo fadhiyo waxaan filayaa inuu halkii xirsi oo lambartuuga qaadanayo ramax talaabadii koowaad ee uu qabtay waxay ahayd shirki dubreed ay xaafadiisu ku shireysay ayuu weeraray shirka markii laga shirkir waayay odayaashiiba waxaan xasuustaa kelmad qaaliya oo maalinta ka soo baxday odayaashi shirka dubreed waxay yiraahdeen ramax waxaanu arki jirnay isagoo ay askariyeeyayneysu war askartan uu watay aan noogu soo dhiibay isagoo ay askariyeeyayneyso problem uu haysto oo ramax leeriyeynayo dawladda eeriyeynayso ayuu ma arki jirnay askartay aan noogu soo dhiibay dabadeed shirka waxa ka qayb galay wasiir sacad dawladdu way ogeyd way ka qayb gashay agaasimayaashi guud ee xitaa reerka uu ramax ka soo jeedo oo dhani waa ka qayb galay shirka isagana uu eeriyeynay yacni gool wadanimo had dhaafa ayaa mar walba ku jirta kelmadda laakiin meesha ka raacday waxa ahayd war ramax askariyeeyayneysu ayuu ma arki jirnay waa maxay ramax askar wataa ramax waa ninkii sidoo arrimaha dibadda ka shaqeeyo weeraray Djibouti madaxweynaheeda iyo dawladdeeda iyadoo ay waftigeen joogaan ee uu xaalka ka bixiyay sheekh al-baladki magaalada Borame sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar gobolada uu ka shaqeeyay oo dhan ramax waxa looga soo bedelay xaalad abuur maanta sheegi maayo laakiin waqtigeeda ayaanu sheegi doonaa hadii ilaahay ka dhigo ramax waxa uu ku faanaa inuu bara saabka bara saabada noqday oo bara saabnimadii gobol walba ku tagay bara saabnimadii waxba kuma qabane uu ku shaqeystay ramax bara saabnimadii loo magacaabay uu ku shaqeystay ummaduu ku boobay guryuhu ku dhistay wax walba uu ku sameeyay halka taa u dhaafi maayo waqtigeeda ayaynu dhaafi doonaa hadii Ilaahay ka dhigo waxa xusid mudan kaambeynkii ugu dambeeyay markaanu joognay magaalada Burco ramax waanu wada galay waxa uu maalin walba oran jiray markaanu wada galay de guushan baa timi ramax weligii kama u qayb gelin meel loogu arriminayo xisbiga kulmiye muu soo fadhiisan golo dhexe muu gelin shir buug lagu qorayo ama barnaamij xisbi lagu sameynayo ramax soomaa fadhiisan saacad walbana wuxuu ka hadlaa ramax waxaanu ka baxnay ballanqaadadii madaxweynaha sidaa yeelay wixii baanu ka baxnay dawladdiisa ramaxow adigu manaad dejin istaraatiijiyad xisbiganna meel aad ka haysato iyo meel aad kaga fadhido iyo meel aad wax kaga samaysay midna ma jirin marka inaad adigu ka hadasho ama aad naqdido wixii uu barnaamijshi lahaa sidaad wax ka samaysay dee waxaan u maleynayaa waa kuu meel la'aad taana taas baan ka leeyahay ramax hawshii kaambeynkii aanu galnay ee Burco gobolkii uu joogay tii ugu dambeysay ilaa imikay dadka qaylinayaan lacagihii loo dhiibay jeebadahu gashado guryuhu ku dhistay fooqaga lacagtii ugu dambeysana waxa u dhiibay wasiirka arrimaha gudaha wasiir ku-xigeenka Maxamed Muuse Diriye ramax
إيريجان مانتي ليريه دولة دو كبحي إسقعة عصبي كل بميل خلص كوقا له شير شرايين زقبتي سقو هرجسه شوقو برعتي جواي بمدحوينا كويلي مدحويني أمانا ما قعو أمن إيري أمانا ما قعو أمن إيري هدوه ما قعونا يا برعو برا سافكها رم حسقة مدحويني هي سقو قف إسلام قف كول إير الله هذا لو دي مسؤوليتي دولة داي وما قعونا وما حي ما قعبي توربا يعني جوا كس درديسة يعني جوا فديت كيسة يعني جوا عقل حمديسة مدحوينه وخياب يرنكا مدحوينه وحمبو سمي انتي وعصرين بسرعة مدحوينه هو مقعابي وانيري سجانا يري مدحوينه انا مقعاو اما نيري يوايو عقل جوا كسو تشري هدي مركي يروح لدف دف تشري وانتو تشبوت كهلو يتوب كهلو مالك استكهلو عشان كده سايم كهلو انا ايش قبنا تشري يا مدحوينه نو سو تشري دايش هو قبنا ساعة دوحة ويان بوينتس كان نينك الله شقينا يا وحو كهلو وينو فهمه مدحوين مو صبيحي دي عدبا كالسوني دي لقو قبيب اللومي لحيد هدانو رماحو كالتا لابضا كقادي لحيد وين رماح ساقع عطصدي إن لانا مقعابو لاني ريو لابدي بيسور رعي قصة دا كاد عضي وحا كاد عاي قبيلي اي اسباب تاوو هايدا سود ديجسي حبا يمكا كهالي مايو داد كهالي طورا لكن انو قوحون بان قبا انو رماح عطصدي اريقا iyum xani dhaahdaye magaca uga ba labadiina uu isu raaciyay madaxweynuhu saaxiibkii ramax waa tayaradii hargeysa ka kacday ee hadana hargeysa duqaysay maalin dhow baabana arki doontaano ramax saga naftiisa dib u duqeyay duqayntii miimka ku jira sida tayarada intee madarka inaga ka soo kacday kolba daar magaaladii duqaysan meel kale u duuli jirin marka taana way arki doontaan ramax wuxuu ahaa qulwadihi umada ugu yacniga wareerka badnaa ee wax kasto oo aan dadku geeyin ba galay maanta wax iska dhigaya mucaaridka kaliya ee mucaaridada waana dano wuxu ka hadlaya marka waxa la yiraahdaa ramaxow xisbiga kulmiye waxba kuma adahayn dadka la magacaabay ee shaqada loo dirtay baad kamid ahay barnaamijyadiisa iyo arimihiisa kama hadli kartid waxa weeyaan xisbigan waa xisbi jira waa xisbi 18 sano 19 sano soo shaqeynayay waa xisbi sax aya dhixdiisa haday xitaa wax ka khaldameen ka daba tagaaya oo oranaya war maalinta waynu khaldanay oo waynu saxina waa xisbi tala qaata saaxib waxan ku leeyahay arrimaha wixii aad xaq u leedahay uu ka hadal waxaanad xaq u lahayn kama hadli kartid wa salaam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh.